فاذا قبغ وايا دواي سو ما فاسحنا كما فريا ريسنا مرتدا وافضاي تتايا وحي فيحن او لغو كردي اي فايل كسند كايا فيف جي اي هرمود وحن ربا انا كفال ايو فلسفة دا اقو انتاي وقتك فرفوديت كيسات بقلتي فانتا علمك وحوك فايدة فرسمد هرمود كانتي iyow liba faafjiiga fogaan arag waxaa laga helaa fidinta muqaalka adeer lagu fadhiisay qalbiga faarax gali heysa faayide u leedahay bulshada falalka nuucaas waa ku faraadeegta hormuud fadhiye falaad lama rabayo fiira toqon heeda adduunyada hadaan la falgelin waa fashilantaahe faafjii ha noolaata dhe farax ku guubaabi fahamka adduun lagu hormaray laguna faanaa duu lugu hormaray luguna faanaahe 5G waa hor leedahay dadkana qolaba foolkeeda inay fahanta moog iyo hadii loo fasira laasin waa wax aad u farabadan cilmiga wees furfurayaa hefanka luguma soo koobi karo faala gabayeeda faca waxaad ku dhaaftaa inaad fuujar leedahay faca waxaad ku dhaaftaa inaad fuujar leedahay fasalka iyo waxbarashada ninkii foog فونka laga buuxshaani meel fog jira ee xisada soo falgali waaya ajar fi haroon si kara macallin forjaysan fal degdeg ah dow dhaca gargaar fidina loo baahdo fadhi reerka umayaal dadkana waa fikirayaane haddii faylka loo diro ditoor ehelka feermeeyey haba kaa fogaade inuu kiiska fududeeyo operationkana furi karaa faala lagu sheegay وبرجدنا فلكرا فعل لغو شهق 5G هنولا تده فرح كو غوبابي فهم كادون لغور مرأي لغور فانا فهم كادون لغور مرأي لغور فانا شركة دانا دي كده فرفورا سان وفلي هيسي فكرة دان عسرية كان تيه ولي ب 5G macaamiishanu fiicanoon kala faquuqayna isgaarsiinta loo feeshan yahay laguna fowsaayo internetka foortaa iyo faala dirayaasha fikradaha hormuud iyo cilmiga farabadnaantiisa afrikaanba uga fiicanahay uguna faanaahe 5G ha noolaata dhe farax ku guubaabi fahamka hadduu lagu hormaray laguna faanaa soomaaliya haddaa loo fasaxay loona fududeeyey fursad ganacsi oo horumar leh weliba faa'iido 5G horteed howlo badan kuma filnaateen hadday koofoolka fooltahay shaqada waa fargagataahe fadhi kuma macaasheenimaan foolka dhididayna 5G ha noolaata dhe farax ku guubaabi fahamka hadduu lagu hormaray laguna faanaa wixii fiican oo idil haddii meelsan laga fiirsha anba kala fogaa jiray adduun waa la fududeeyey finland dubay iyo markay foodka camar weyne wax firaash isugu keeni kara yaaba filahaayey 5G ha noolaata dhe farax ku guubaabi haddii lagu fahmay fara lagu taagay adigana finaa quran ha naqan faariya dhahay malee fasalkan hadaa lagu xalmaday laguna fiirshaahay internetka lagu foogan yahay laguna faanaayo soomaaliya hadday fiirisay ee laysla falanqeeyey faraciishanaad ee casriya dunidan uu fiican 5G iyo hormuud waxaan ahayn soo ma fuurbaxen farsamada ha noolaata dhe farax ku guubaabi fahamka hadduu lagu hormaray laguna faanaa dhalinyarada soomaali waxaan dhiilahay فرسا ماذا عجيبا يا فغرادان عزريك كوفيل أمبا إسكا فادي سامل فعاها كوفا ذولي أمبا إسكا فادي